Al-Shabaab waxaa la weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo. Dagaal u dhexeeyay ciidanka nabad sugid maamulka Jubbaland iyo dagaalahaana ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu xallay saqdiga dhexay ka dhacay gudaha Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose sida ay sheegeen warar la helay. Dagaal oo ay ku qaadeen saldhig ciidanka nabad sugid maamulka Jubbaland oo ay ku leeyihiin degmada Dhoble waxaana halkaas ka dhacay dagaal daqiiqado socday. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxaa lagu soo warramay in rasaas xoog leh laga maqlay saldhig ciidanka nabad sugid walow markii dambe dagaalkaas uu istaagay. Xaalad degdeg ahna si caadi ah ay ku soo laabatay. Wararka ayaa intaa waxay ku sii darayaan in dagaalkii dhacay uu ka dhashay qasaar, inkastoo aan la ogeyn qasaaraha rasmiga ay jira, mana jiro wax la hadal hayo oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Jubbaland. Al-Shabaab wararka ay qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegteen in weerarkii xalay ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland isla markaana dagaalka ay ku qabsadeen saanado hub ah. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay sidaan oo kale weerar geysteen qasaar, dhimasho iyo dhaawac isugu jira saldhigii ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ee dowladda federaalka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.